هيأدى مارينتا مصيبوين كقرن كأي صدمة أيا جرجال ككوبانا راشين يداو وحي أدرتي ديغانا دي جوبا لانا أو ميلاكا ميدا وكدلا عاي أدركا شبن بيوتكا لابد ديارة دود أو سيدا راشين يداوين أيا كاك اعتماك جيدا ديارة ده عالميقا آدن عدية إيه مغالادم دشو كواسي أو كسي جيدا جوبا لان ديغانكا دوبلي أيا كميدا ميلاها لوغو تلقالي إن جرجال كان لغارسيو هالكاسي أولا تلمامي إن سيقار آه وكغدلا عاي عدركا داعون على لها ديارادها قادي داوينكا يراشينكا أيا وحا هوري أسرعي قدوميا هي أدى مارينتا مسيبوينكا قرنكا محمود معلن أغاسما هي أدى مارينتا مسيبوينكا قرنكا عبدالرشيد أو قرونكا ديارادها عالمي هادن عدى كلها اللي ورباهنتا أيا وحا وفافاهنكا بحيي ديغدكا كوبر راشينكا داوينكا إيه لو دري جوبالان ما أنتا أوي تاريخ دو تحي تدبيو تبانكي بشي لبيو تمناد لبادو كوني لبيو لباتنكا سيدا عادة نو أحيد وحان تاغن هاي قرونكا آدن عبدالله عثمان إلبورت وحان ديرينا ماانتا لباد دياردود أو آن أوكالة ديرينا آن لباد دياردود بان ماانتا ديرينا أو آن او ديرينا مامبلوكا جوبلان خاس أحان دوبلي ميشاس إيادا أح وحا كردا عاي سيدا وركو نوغسو غاري حانونكي اللو رنجري داعونكا dadkii halkaa joogay waxa laga keenay warbixin aad iyo aad u liidata annagoo ka jawaabayna amarkii iyo awaamirtii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha mudane Xasan mudane Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiyaha hay'adda mudane Maxamuud Macalin ayaan bartaan ku taaganahay waxaan direynaa laba diyaaradood oo isku jira raashin iyo daawo loogu talagalay dadka koronaha ama daacuunku ku dhacay ayaan maanta bartaan uga amba bixineynaa diyaaradna waa daawo daawadaas oo loogu talagalay dadku markay ku dhacaan dadku xanuunkan uu ku dhaco daacuunka la yiraaho ayaa diyaarad daawo ah baan u saarnay diyaarada kalena waa raashin annagu markasta waxaan jecelnahay shacabkayaga inaan u gargaarno uguna gargaarno sidii ugu dhow meeshay warbixintu naga soo gaadhay inaan gaarsiino si aan la wada socotaan doraad waxaan joogay Baraawe oo aan gaarsiinay raashinkaas oo cadadkiisu 1000 qoys ahaa dadkii barakacayaasha iyo ka marxaladda ku noolaayeen intaba warbixin toos aan ka soo bixinay maanta oo sabti tahayna waxaan taaganahay Elborka oo waxaan dirayaa labada diyaaradood aan ugu talagalay dadkaas dhibaatoodu ka soo yeedhay markasta iyo waqti kasta waxaan jecelnahay shacabkayaga inaan ugu gargaarno qaabkii dhow oo lagu gargaar karo hadii Ilaahay yaraa insha Allah waxaan Ilaahay uga baryayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inuu Ilaahay marxaladdan ka saaro awal waxaan la tacaalaynay laba ahayd hadda cudur saddexaad baaba soo baxayba awal abaar iyo amni darro nimanka khawaarijta ah ay amni darrada waddanka ku hayaan baan la tacaalaynay hadda si wararku nagu soo gaadhayaan xanuunkan daacuunka la yiraahdo ama xanuunkan daacuunka la yiraahdo ayaa hadda la sheegay in meesha laga soo sheegay waxaan barta uga dirayaa baaq dadka deegaanka iyo dadka ku nool xanuunkaas waa dhib badan yahay inay meesha ay joogaan inay dhaqdhaqaaq sameeyeen xanuunkaas aad buu u faafaa waxaan leeyahay dadka deegaanka ku nool maanta macaawinadaan u direyno walaalayaalo waxaan naga codsanaynaa intii xanuunkaasi uu dhinac u dhacayo bartiina inaad joogtaan insha Allah hadii Ilaahay yiraaho anigoo magaca dawladda ku hadlaya waan ka warhaynaa waana ku soo noqon doonaa waana soo gaarsiin doonaa waxaan iyo wax ka badan insha Allah hadii Ilaahay yiraaho Zakariya Ahmed Muuse TV gashabelle Muqdisho.